fadiilatu shacabullaahi maxamuud cigaal oo ka mid ah culimo udinka degmada caabud waaq isla markaasina laga raacdo aqoonta diinta islaamka ayaa waxa uu masjidka dhexe ee degmada caabud waaq bulshada u taqaana masaajiweyne uu ka soo jeediyey cashar ciwaankiisu ahaa waxyaabaha buriya ama jabiya weysada haddaba daawadayaal ku soo dhawaada casharkaasi oo kooban waxaa lagu soo jiray salaada lagu soo jiray waxaa laga soo hadlay marka salaada shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo wax lamid ah xoogaaba laga soo sheekeeyey haddana waxaan maanta insha allah ku dari doonaa waxyaabaha salaada buriya salaada waxyaabaha buriya salaada waxyaabaha buriya waxaa ka mid ah inuu qofku hadlo oo uu ku hadlo hadal bini aadan hadallada bini aadankan salaada waxa salaada hadalka lagu hadlayo ee akhrinta salaada waxaan ahayn qofka hadduu ku hadlo salaadu way ka buraysaa oo maartay asxaabi zayd bin arqam la yiraahdo waxaa laga wariyey wuxuu leeyahay waxaan ahayn salaadaan ku hadli jirna waagi horeeto ilaa ilaahay ka soo dejiyo waquumuu lillaahi qaanitiin aayaddaas ilaahay ka soo degto xaafiduu calaa salawaati wasalaati alwusdaa waquumuu lillaahi qaanitiin aayaddaas ilaahay ka soo degto salaadda markii hore waa lagu hadli jiray hadalku ugu bannaanaa aayaddaasu markay soo degatayna waxaa nala amray inaan aamusno inaan hadalnana waa nagala reebay buu leeyahay oo nebiga naga reebay calayhi salaatu wasalaam asxaabi asxaabta ka mid ahoon ka warqabin hawshaas oo maaratay nebiga la tukanahay maalin maalmaha ka mid ah ayaa maaratay dadkii tukanahay qof ka mid ahayn dhisay markaasu wuxuu ku yidhi yarxamuka allah marka dadkii oo waxaan arkay buu yidhi isoo wada fiirinahaya marka maxay ka soo fiirinaysaan baan idhi wuu hadlayaa weli marka aan arkay buu yidhi inay aamusinayaan ayaan iska aamusay buu yidhi oo inay ii baaqayaan aan arkay nebigu markii salaada laga baxay wuxuu yidhi salaadaanu uma suubato shay ka mid a hadalka bini aadanka ka mid ah hadalka caadiga laakiin waagii hore waa bannaan hadalkaasu marka qofku inuu hadlo oo hadal ku hadlo salaaddaasoo ku jira salaadda waa kaga buraysaa hadalkaasu hadduu yahay laba xaraf waa buraysa salaaddu ama labadaas xaraf waxa fahansiiyeno laba xaraf oo macno laha ahaadeen ama yaysan macnoba lahaan labada xaraf oo macnaha leh waxaa ka mid ah sida qum oo kaleeto ama laa oo kaleeto waa laba xaraf oo macno leh hadduu ku hadlo waa buraysa hadday rabaan yaysa macno lahaanbu hadday rabto maslaxadda salaadaba ha ahaato oo waxaad aragtay qofkii imaamkii oo ragcad shanaad u istaagay baad aragtay markaasaa waxaa ku tiri laa taqum waa kaaga buraysaa salaaddu salaadda maslaxaddeedaba ha ahaato hadday rabto sidaas oo kaleeto hal xaraf hadduu ku hadlo xarafkaasna uu yahay xaraf wax fahansiinaya oo xuruufta carabiga waxaa ka mid ah xaraf keligiis wax fahansiiyaa ka mid ahoo macnaha laga fahmay marka lagu hadlo sida ci oo kaleeto ci waa cayn hoos dhigan marka cidaas waa weele shayga weele oo kaleeto weeye marka hal xaraf oo wax fahansiinaya hadduu ku hadlo waa ka buraysaa salaaddu marka hadalka salaaddu hadalkaa buriya shayga kaleeto salaadda buriya waxa weeye saddex xarako oo xariirta qofka hadduu la yimaado saddex dhaqdhaqaaq oo xariirta hadduu la yimaado dad waxaa arkaysaa salaaddiina tukanaya maanta oo dhan iska tikara dhabanayo haba meel taabanayo haba meel fiirinayo hadday rabaa mobeelka fiirinayo yaad arkaysaa marka saddex xarako oo xariirta salaadda way ku buraysaa tusaale lug baad qaaday gacanna waad qaaday madaxna saasaa tiri matalbo waa ku buraysaa salaaddii sidaasoo kaleeto qofku hadduu bootin la yimaado wuu booday asagoo salaaddii ku jira ayuu booday waa ku buraysaa salaaddii bootintaas waxaa lami jirkoo dhan hadduu dhadhaqaaqo waa buraysaa salaaddii oo gilgisho sidaasoo kale salaaddu waxay ku buraysaa qofku hadduu wax cuno salaaddu waa ka buraysaa hadduu wax cuno marka wax cunistu hadday tahay mid badan oo cunno badan buu cuno asagoo salaad tukanaya oo sidee ku dhici kartaa maqrib buu tukanhayayo afurkiiba ag yaallay marka ataxiyaadkaas inuu ku jiraa ugu dambaysay baashii buu ku bilaabay aad buu u rabay markuu ka dhergay cunnadii iyo isgarta waa buraysaa salaad waa ka buraysaa hadduu rabo hilmaanba ha ahaato cunno hadduuba cunno badan cuno waa ka buraysaa salaaddu haddii cunno yaro uu cuno wax yaro cunaha cunay oo laqay haddii ay hilmaan tahay buri mayso salaaddu laakiin hadday kas tahay way ku buraysaa marka cunnadana salaaddu way ku burtaa sidaasoo kale waxay ku buraysaa salaaddu xadath qofku hadduu xadatho oo weysadii ka budho wax ka yimaadaan ama cawradii uu taabto ama ajini qof islaan ajinabiya taabato ama ninkii gabadhii uu nin ajinabiya taabto waxyaabihii salaadda burin jiray xadafka ahaa wax ka mid ah hadduu la kulmo salaaddu waa buraysaa sidaasoo kale waxay ku buraysaa salaaddu nijaaso hadday ku dhacdo qofkii tukanayay hadday nijaasa taabato way ku buraysaa
najaasadaas marka haduusan isla markaba uusan tuurin asagoon weliba xambaaraynin, hadduu xambaaro najaasada qaado oo asagu saa u qaado, taas waa qaadida lafkeeda ka burinaysaba. Laakiin asagoo najaasadii qaadaynin, hadduusan iska tuurin ee najaasada kusii baaqi ahaato, salaaddu waa ka buraysaa. Najaasada waa la kala qaadqaadaa, hadday qoyan tahay iyo haddayse qoyanayn iyo haddii masjid lagu jiray iyo haddaan lagu jirinyo, waxba loo kala qaaqa. Tafsiil xoogaa ay leedahay marka najaasa ku dhicitaanka qofka ay ku dhacdo, hadduusan isla markaba iska gaarin asagoon xambaarayn, waa ka buraysaa salaaddii. Sidaasoo kale tacawuradu hadday faydanto qofka cawradiisii, oo hadday faydanto cawrada waa la yaqaanayo, ninka cawradiisu waa labada low iyo xudunta inta u dhaxaysa. Cawradii meel ka mid a hadday faydanto isla markaba hadduusan asturin, salaaddu way ka buraysaa wey, salaaddu way ka buraysaa. Dabayl baa kaa fayday cawradii ama maya waxa maradii baa kaa dilaacday, aduu say kaaga faydantaba cawrada hadday kaa faydanto waa ka buraysaa salaaddii. Sidaasoo kaleeto rukni ficli ah qofka hadduu siyaadiyo, kasna u siyaadiyo rukni ficli ah yuu siyaadiyo. Waa maxay? Rukuuc baa la timid kaleeto, rukuuc dheeraada ama sujuud dheeraada ha la timid, kasna waad ula timid ee ma hilmaan ma ahayn, salaaddu waa kaaga buraysaa. Rukuucdaas dheeraadka way kaaga buraysaa. Rukni ficli ah oo dheeraada oo kas ah hadduu siyaadiyo waa ka buraysaa salaaddu qofka. Sidaasoo kaleeto qofka salaaddu waxay ka buraysaa imaamka hadduu ka hormaro oo laba rukni uu kala hormaro. Imaamkii asagu maamuun buu ahaa, imaamkiisi buu ka hormaray, laba rukni buu kala hormaray. Waase tusaale ahaan waxaa loo taagnaa, salaadii baa loo taagnaa, faatixadii baa la akhrinayay, imaamkii oon rukuucin baad rukuucda adigu adoo maamuuma. Markuu yidhi asoo rukuucdna waad ictidaash oo samica allahu baa tidhi. Labadaa rukni haddaad kala hormarto imaamka waa buraysaa, salaaddu waa kaa buraysaa. Haddaan cududaar jirin sidaasoo kaleeto haddii aad laba rugni kala dib dhacdo imaamka, laba rugni waa kala dib dhacdo asagoo taagan, adoo taagan weli buu rukuucay, wuu ictidaalay, sujuuddiibuu aaday, salaadaadu waa buraysaa haddii aad kala dib marto labada rugni. Haddaan cududaar jirin weeye, cududaar hadduusan jirin ayana. Marka cududaaradaasu waa badan yihiin. Qofka maarata inuu laba rugni la hormaro, maxaa cududaaro keeni kara inuu laba rugni la hormaro oo imaam kala hormaro? Hilmaam baa keeni karo kale, maalba cududaar kale ma leh, wuu hilmaamo, wuu is-ilowsana xisaabu ku jira, ama ma hilmaamine jaahil buu ka ahaa, arrintaas inuu ku buraysu jaahil ka ahaa, taasoo kale cududaar buu noqon kartaa. Inuu kala dib dhacana cududaarka keeni kara maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waa qiradiisa culus. Qof carab culus weeye oo dadka waa kala carab culus yahay, carab culays ilaahay u abuuray ayuu qabaa. Imaamkuna waa maxay? Imaamkuna waa meel dhexaad. Waxay ka mid tahay cududaarada loogu cududaarayo laba rugni iyo inuu kala dimaro, loogu cududaaraya ka mid tahay. Laakiin waswaaska asagu waxaa la yidhi cududaar ma ahan baali. Qofka hadduu waswaas low yahay oo maanta oo ku celcelin lahay, bisbis ku hayo oo xarafka ku celcelin lahay, lama ogola inuu waswaaskaas dartiis u dib dhaco, lama ogola. Marka laba rugni oo lagala hormaro imaamka iyo laba rugni oo lagala dimaro ayaa ka mid a waxa salaaddu ku burto. Sidaasoo kaleeto salaaddu waxay ku burto waxaa ka mid ah qofku hadduu niyaysto salaadda ka bax, salaadda goynteeda hadduu niyaysto waa buraysaa salaaddii. Marba haddaad salaadda inaad ka baxdo niyaysato oo niyaddaad ku soo dhacdo, saasaadba uga baxdaybo, waxba asalaamu calaykum iyo asalaamu calaykum dambe kaagama sii baahna, saasaa uga baxdo. Sidaasoo kaleeto waxyaabaha salaaddu ku burto waxaa ka mid ah salaadda ka bixisteedu wuxuu ku xiraa qofkii shay kale ku xira. Tusaale ahaan wuxuu yidhi ninkii hebel ah markuu kuu yimaado ama gaarigu markuu dhaqaaqo, salaadda waad ka baxdid buu isleeyahay, waana kusii jiraa salaaddiibu ku jiraa, saasay uga baxay uga bursan tahay salaaddiibo. Marka waxyaabahaas ayaa ka mid a waxyaabaha salaadda buriya ka mid ah. Haddii lasoo duuduubo sida kitaabkeena hadda maaratay noo socday uu ku sheegayo, salaaddu waxay ku burtaa rukni salaadda arkaanteedii ka mid ah oo laga tago, ama shardi ka mid a salaadda shuruuddeedii oo laga tago ayaa salaaddii ku buraysaa. Marka qodobkaas oo salaaddu waxyaabahay ku burtaana, intaasaan ku soo koobaynaa. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharada caynkani oo kale ayaa mid weyn ugu fadhiya bulshada muslimiinta ah, iyagoona ka faa'iidaysta xalaqaadka aan ku soo gudbano bogaani